madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo weheliyey madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seeliye ayaa maanta si rasmi ah gudaha aqalka qasiga madaxtooyada ee Soomaaliland waxay ugu dhaariyeen xubnaha cusub ee golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi kulankani lagu dhaarinayo xubnaha golaha wasiirada ee cusub ayaa waxa goobjoog ka ahaa isla markaasina dhaariyey gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga dalka gariye qanaadan Xaaji Cali Axmed waxaana dhaarintaas u dhacday sida tan waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo taad diinta islaamka dalkayga Soomaaliland dadkiisana ku maamulayo